kusoo dhawaada warka habeen ee Calan Sida Media fadlan hadii aan ku cusubtaas subscribe saaro gambeelka furooda oo wararkii ugu dambeeyay waa habeen qamis ay soo galayso qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog dugumintii cadeyn ah gobolka Banaadir oo yeelan doona todoba xilliban laguna qaybsan doona nidaamka 4.5 oo Soomaali 900 ay diidan isla markaasina dadka reer Muddulood aad ugu soo horjeedaan in 4.5 todobada xubnood loo qaybsado ee matalaya magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee dhammaan dugumintii cadeynaya oo kama dambeys ah ayaa lasoo saaray isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa gadaal ka riixaya waxaa todobaadyadii lasoo dhaafay laysla dhexmarayay in gobolka Banaadir uu yeesho matalaada aqalka sare iyadoo loo qoondeeyay todoba kursi laguna qaybin doono nidaamka 4.5 ay sida dugumintiga iminka soo bandhigna ah ku cad hase ahaatee ma ogolaan doonaan Muddulood iyo reer Muqdisho islamarkaasina caro xooggan ayaa ka dhalan doonta guddiga dhammaystirka sharciga doorashooyinka ayaa warbixinta ay u gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku sheegay in gobolka Banaadir uu yeelan doono matalaad sida uu ka codsaday madaxweyne farmaajo waxaana uu noqon doonaa mid la iska dhex arko oo loo qaybin doono nidaamka 4.5 Calan Sida Media oo idin soo gudbisay bilowgii doodani ayaa guddiga markii hore waxa ay soo jeediyeen in matalaada gobolka Banaadir laga dhigo aqalka hoose balse markii dambe loo wareejiyey aqalka sare sida qaar ka mid ahay guddiga oo la hadlay warbaahin dhif ahi oo xaqiijiyeen in matalaada gobolka Banaadir uu gadaal ka riixayo madaxweyne farmaajo wuxuuna arrintani u soo wakiishay Dr. Dufle oo kasoo jeeda beesha Muddulood kaasoo cadaadis ku saaray xubnaha guddiga ahi in matalaada ay hesho Banaadir isla markaasina guddiga ka dhex sheegay in madaxweyne farmaajo uu si qaas ah uga codsaday in 4.5 lagu qaybinayo kuraasta aqalka sare ee magaalada Muqdisho haddaba Calan Sida Media oo heshay nuqul ka mid ahi ama ka nuqulkii ugu dambeeyey ay dukumentiga cadeyn ahi ay soo saareen guddiga ayaa waxaa ku cad in Muqdisho ay yeelanayso todoba xubnood oo ku matali doonta aqalka sare kuwaasoo kan ka imaan doona qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliyeed beesha Muddulood ayaa ka biyad diiday in matalaada gobolka Banaadir lagu qaybiyo 4.5 waxaana ugaaska beesha Maxamuud Cali ugaas oo wareysi siiyey idaacadda v o eda u sheegay in aanay marnaba aqbali doonin matalaada ku salaysan 4.5 wuxuuna sheegay in marka hore matalaada ay ka horeyso in Banaadir ay hesho maqaam iyo maamul u gaara islamarkaasina kadib arrintani lagu degalo arrintani ayaa waxaa hubaal ay keeni doontaa kacdoon shacab marka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqo go'aankaasi kaasoo lagu wado in ku dhawaaqaan kadib markii ay guddiga doorashooyinka ay hor imaadaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya bisha Luulyo ee fowda inagu soo hayso sida loo xaqiijiyey Calan Sida Media si kastaba ha ahaatee arrintani haddii ay baarlamaanka federaalka Soomaaliya aqbalaan ama aynsixiyaan waxaa ka dhalan doona kacdoon aad u xun islamarkaasina shacabka Muqdisho halkaasi lala qaybsan doona caasimada hawa ugu badnaadaan reer Muddulood ugaaska Muddulood ayaa horey u sheegay inaysan macquul ahayn in qabiilada ay nala qaybsanaga magaalada Muqdisho annagana aan waxba ku lahayn magaalooyinkooda caasimadaha labaad saddexaad afaraad ilaa magaalooyinka Soomaaliyeed dhinaca kale Kismaayo Ahlu Sunna iyo maamulka Jubbaland oo ay xiisad ka dhex oogan tahay mas-uuliyiinta culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee magaalada Kismaayo ayaa ka cabanaya xadgudub ay sheegeen in wasaaradda cadaaladda maamulka Jubbaland ay ku hayso masaajidyada iyo xarumaha diinta lagu barto ee ay gacanta ku hayaan culimadaasi cabashadani ayaa ku aadan dhowr masaajid oo ay maamuli jireen Ahlu Sunna Waljamaaca oo sida ay kooxdani ay sheegtay ay wasaaradda u ballanqaaday dayactir balse kadib ay ku wareejisay dhinacyo kale macalin Barre Maxamed oo ka mid ahay culimada Ahlu Sunna Waljamaaca ee ka cabanaya wasaaradda cadaaladda Jubbaland ayaa sheegay inuu la kulmay wasiirka cadaaladda Maxamed oo Yuusuf islamarkaasina uu ballamo badan ugu baxay isagoo adeegsanaya awoodda wasaaradda sida uu hadalka u dhigay macalin Barre oo la hadlay idaacadda v o eda ayaa xusay in wasaaradda ay uga baxday ballan ay ahayd in loo dayactiro masaajidka iyo goobaha lagu barto diinta islaamka balse wuxuu sheegay in khandaraasyadii loo wareejiyey goobo kale sheekh cali cabdulaahi xuseen oo ka mid ahay culimada ahlu sunna ayaa isna v o eda u sheegay in wasaaradda cadaaladda jubbaland ay xirtay dhowr masjid iyo xarumo lagu baranayay diinta islaamka oo ay iyagu gacanta ku hayeen dhanka kale mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda jubbaland oo la hadlay v o eda ayaa beeniyey eedeynta ka timid ahlu sunna waljamaaca
agaasimaha wasaaradda cadaaladda Jubbaland Cabdulaahi Maxamuud Ibraahin ayaa gebi ahaanba wax kaba jiraan ku tilmaamay eedeynta kasoo yeertay culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Kismaayo, wuxuuna sheegay inay Ahlusunna gacanta ku hayso inta badan masaajidda Kismaayo. Masaajidda uu muranka ka taagan yahay ayaa waxaa ka mid ah masaajidka Khudbiga Jabarti ee xaafadda Dalcadda iyo masjidka Alraxma ee xaafadda Shaqaalaha ku yaala. Si kastaba ha ahaatee, arrintooda ayaa iminka meel xun maraysa, isla markaasina wasaaradda ay beenisay hadalka kasoo yeeray Ahlusunna Waljamaaca. xog xasaasi ah mucaaradka isbeddel doonka oo bilaabay abaabul ciidan isla markaasina doonaya 8da Febraayo haddii uu dib ugu dhaco madaxweyne Farmaajo in ay la dagaalaan isla markaasina kursiga ay xoog ugu tuuraan. hase ahaatee, qodobba xasaasi ah ayaa inoo soo socda, fadlan nala joog. ilo wareed lagu kalsoon yahay oo ah heshe calan sida media ayaa u sheegay in xoogaga mucaaradka isbeddel doonka ay bilaabeen abaabul ciidan, kuwaasoo isku diyaarinaya inay dagaal la galaan dowladda Farmaajo haddii uu qaban waayo doorasho ugu dambeyn 8da Febraayo 2021. xogta ay calan sida media heshay ayaa tibaaxaysa in saraakiisha sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin abaabulka ciidan. sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in abaabulka ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah taliyaasha guudtooyinka iyo taliyaasha ururo ee xoogga dalka Soomaaliya inay qayb ka yihiin abaabulka socda, isla markaasina taliyaashaas qaarkood ayaa qaraabo la ah xoogaga mucaaradka, isla markaasina laga yaabo xataa inay saaxiibo yihiin. mucaaradka dowladda ayaa muddooyinkii u dambeeyey dowladda u dirayay digniina, kaasoo loogu sheegayo in hal maalin loogu daraynin markii ay dhammaato muddo xileedkooda, ayna qasab tahay in doorasho la isla ogol yahay ay dalka ka qabsoonto, isla markaasina raali laga wada yahay. burburkii kadib waxaa markii ugu horreysay uu khilaafka siyaasadeed ee mucaaradka iyo dowladda heerkan gaaro. arrintani ayaa loo aaneynayaa in uu soo dhammaaday dhammaan isku dayadii lagu doonayay in madaxweyne Farmaajo uu wada hadallo la furo, saamilayda siyaasadeed sidii loogu heshiin lahaa nooca doorasho ee suurtagalka ah inay dalka ka qabsoonto 2020-2021. waxaa shacabka Soomaaliyeed maskaxdooda weli ka qaylinaya xukun jacaylkii Maxamed Siyaad Barre Alla u naxariiste, kaasoo dalka u horseeday in Soomaaliya ama Soomaaliland ay gooni isku taagtay kadib markii ay hubkii qaranka ee ku xasuuqeen shacabka maata ah isla markaasina ku sugnaa gobollada waqooyi. si kastaba ha ahaatee, ilaa iminka burburkii Soomaaliya ayaa iminka ay la kabsan laadahay. dowladda madaxweyne Farmaajo waxay leedahay dhammaan habdhaqamadii Maxamed Siyaad Barre Alla u naxariistay, mana jirto cid ka hor imaan karto oo wax u sheegi karto haddii uu ahaan lahaa ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo haddii ay madaxweynaha kala hadli lahaayeen siyaasadiisa dalka burburka u horseedayso, waxay ka baqayaan inuu eriyo sidii Professor Jawaare. sidaasi daraaddeed, wax walba oo hankiisa ay madaxweyne Farmaajo adiga saxan ayay leeyihiin, waxaana meesha ka baxday kala madax banaanidii hay-adaha dowladda. dhammaan awoodda dowladda waxayna gacanta ugu jirtaa madaxweyne Farmaajo. xoogaga mucaaradka isbeddel doonka ayaa wacad ku maray in ay la dagaalami doonaan Maxamed Farmaajo haddii uu xaq dhowri waayo dastuurka iyo shuruucda dalka u yaallo, isla markaasina sidii loogu talagalay uu doorasho u qabo waayo. si kastaba ha ahaatee, digniintani ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli marxalad kala guura oo ku jiro dalka, isla markaasina filla Soomaaliya ay qalqal xooggan uu ka jiro, maadaama mucaaradka ay doonayaan in la shaaciyo doorashada qaabkii u dhacayso. bishan 27-deeda ayaa loo ballansan yahay in guddiga kumeelgaarka ay doorashooyinka hor yimaadaan baarlamaanka. dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya oo mar kale dib u dhigtay duulimaadyada gudaha iyo dibadda, isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya. dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta mar kale si rasmi ah dib ugu dhawaa ama ku dhawaaqday inay dib u dhigtay furitaanka duulimaadyada Soomaaliya. wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar oo wareysi siiyey telefishinka qaranka ayaa sheegay inay dowladda ka go'an tahay ama ay go'aan ku gaartay inaan hadda la furi doonin duulimaadyada gudaha iyo dibadda. sababta ayuu wasiirka ku sheegay inay ka fogaanayaan weli halista cudurka caabuqa 19 oo si weyn ugu faafayo Soomaaliya iyo dibaddaba, iyadoo laga taxadiraya, ayuu yiri, cudurka caabuqa 19 oo maraya marxalada kala duwan waddanka gudihiisa, in dib loogu soo celiyo meel uu ku yaraaday ama la geeyo meel ilaa hadda uusan gaarin ayaa dib loo yara dhigayaa furitaanka duulimaadyada gudaha, ayuu yiri wasiir Omar. dowladda Soomaaliya ayaa horay loogu soo xigtay in duulimaadyada Soomaaliya ay furi doonaan 18 bisha Juun sanadka 2020, saacaddu ay tahay 5:59. xayiraadda la saaray duulimaadyada gudaha Soomaaliya ayaa ku eg 8da bisha Juun, dowladduna weli sooma saarin amar shaacsan oo lagu dheereeyey. hase yeeshee, duulimaadyada ayaa weli hakad ku jira, isla markaasina gebi ahaanba
san gudaha iyo dibadda baysan bixinin xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in lagu wado in duulimaadyada dib loogu dhigo 30-ka bisha ama ilaa 30-ka bisha la furo bishan aynu ku jirno ee juun